wafdigii direed ee ka koobnaa salaadaynta aqoonyahanka iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ka kala socday dhinacyada beesha direed ee dalalka geeska afrika ayaa weli ku sugan dalkaasi jabuuti iyaga oo qaybaha kala duwan ee kololada ay ku leeyihiin dalkaasi jabuuti ay maanta la kulmeen safiirka dalkaasi itoobiya oo caawa cashasharaf ugu sameeyey wafdigaasi ballaaran ee ka socday dhinacyada beeshaasi ama beelaha dir ee ku bahoobay safarkan ay ku marayeen ama ay ku gaala bixinayeen dalalka kenya soomaaliya somalilan oo haddana ay ku sugan yihiin dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti wafdigan oo maanta kulankood uu ahaa in uu markaasi dowladda etoobiya safiirkeed u fadhiya dalkaasi jabouti uu martiqaadka u sameeyay caawana cashada auuugu balanqaaday iyagaoo markaasiaraftas hawsheediay caawa ku guda jira ayaa wafdigu waxaa aahirka oo maalinta isniinta ay noqon doonta <imitation> inay soo gunaanadaan safurka ay markaas ku joogaan dalkaasi jamhuuriyada jabuuti iyaga oo sii boqoli doona dhinaca dalkaasi itoobia casuumadaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee qaabilaada hadayyihiin safaaradaha hada yihiin dowladaha ay markaasi kulanada bulshada ee ku dhaqan ay kula lahaayeen ee ay marayeen wafdigaasi ayaa inta badan qaybaha kala duwan ee wafdigu ka kooban yahay salaadiinta iyo aqoonyahanadu waxa ay gaala bixinayaan safarkooda oo hadda ay ku joogaan dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti iyagoo kula kulmay qaybaha kala duwan ee buaajmhuriad jibuuti ay ka koobantahay haday tahay suldaanka guud ee beeshaasi canfarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee dalkaasi jibuuti imikana ay uga ambabixi doonaan dhowaan marka ay dhammaystaan fadhiyadooda iyo howlaha markaasi ay kula kulmayaan bulshooyinka kala duwan ee beelaha diraad ee ku dhaqan dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay noqon doonta ina safrkooda kusoo gunaanadaan magaalada cabdisabaaba ee dalkaasi itoobia iyagaoo heshiisyada ugu dambeeya ee beeshu ay ku gaadayso guud ahaan heshiisyada dalalka qeybaha ka kooban e ay so so e ka kala socdaan ee hore aynu usoo tilmaanay ay noqon doonto inay kasoo saaraan warsaxaafadeed dhammaystiran iyado oo loo balansan yahay sanadka cusub bishiisa labaad oaaka februari in kulan ballaadani uu ka dhaco oo ay dhammaan kudhan yihiin beelaha direed magaaladaasii burco ee gobolkaasi togdheer safar kan ballaadhan ee aqoonyahanada iyo salaadiyintu ay ku gaala bixinayaan qeybaha kala duwan ee dalalkaasi geeska afrika ayaa haatan gabagabadiisii ay sii socotaa dalkaasi jabuuti iyagoo gudbi doona dalkaasi etoobiya aakhirkana ay noqon doonaan xafiisyada ay halkaasi ku leeyihiin beesha direed dhammaantii laga furi doono heshiishyadana halkaa ay ku kala anba qaadan doonaan iyado oo halkaasi uku soo gabagaboobi doono qaybaha kala duwan ee wufuudda ka kala socota dalalkaasi beelaha ku midaysan qaybtan direed ee markaasi ka kala socda qaybaha kala duwaneeda dalkaasi kasoo kala jeeda waabaahinta biji mediya oo kule la soco wararka kale iyo wixii naga soo gaadha ama baahinahayaga kolba wixii kusoo kordha wararka caalamka iyo kuwa gudaha iyo kuwa guud ahaan aynu kaga hadlayno qaybaha aynu kusoo koobnay beesha diraed ee hadda ku sugan dalkaasi jabuuti isma dhaafno wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu halkani waa biji media